Warsheikh waa magaalo xeebeed ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya. Magaaladan waxay caasimadda Muqdisho u jirtaa qiyaas ahaan 65 kilometer. Waxay leedahay taariikh dheer, waxayna ku taallaa xeebta Badweynta Hindiya, waana magaalo qadiimi ah. Muqdisho Cable Sports ayaa booqasho ugu tagtay degmadaasi taariikhiga ah si ay wax badan ugu ogaato isboortiga iyo dhalinyarada, baahiyaha gaarka ay qabaan. Waxaana ka soo ogaanay xog badan oo aadan wax badan kala socon. Dhalinyarada degmada inta badan waa dad jecel isboortiga qaybihiisa kala duwan, waxayna u dhexeeyaan da'ahaan 25 jir iyo wixii ka hooseeya, waana da'yar jeclaan lahayd inay helaan goobo isugu yimaadaan waqtina ay ku wada qaataan. Degmada baahida ugu weyn ee ka jirta waa garoomo la'aan. Waxaana degmada ku yaala hal garoon oo ah kan xarunta degmada ku dhex yaala, kaasina waa mid waafi lagu dheeli karo, waayo waxaa lagu sameeyey shamiindo waxyeelo u geysan karta xaaladda dhalinyarada. Sidoo kale badankood ma heli karaan agabka lagu dheelo sida kabaha, kubadaha iyo wixii lamida. Dhalinyaradaasi isboortiga waxay maalmo qaar isugu yimaadaan xeebta oo u ah garoonka keliya ay si caadi ah ugu dheeli karaan, balse mararka qaar waxaa dhacday in biyaha badda ay isugu buuxsamaan oo ay waayaan garoonkii ay nafta ay ku sasabayeen. Waana dhibaato kale oo niyajab ku ridaysa dhalintaasi isboortiga jecel. Xeebta aynu tagnay waxaynu dhahaynu qabteen dhalinyaro ku ciyaaraysa xeebta oo waqtigooda qaadanaya, balse ay ka muuqato kuba jecel ku darso waa dhalinyaro jecel martida u imaanaysa goob walba ha ka yimaadaane. Abuukar Qaasim Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha isboortiga ee degmada Warsheikh, wuxuu iga warbixiya baahiyaha ay qabaan dhanka isboortiga, isagoo cusub u jeediya bahwinta jecel horumarka isboortiga. Wuxuuna raaciya marxaladaha ay haatan ay ku shaqaynayaan intii ay gaarsiisan tahay. Run ahaantii dhaqdhaqaaq isboortiga kulley sidaad aragtaan waa aad u sarreeya, inkastoo baahiyo fara badan ay iska jiraan, sababtoo ah baahiyahaas waxaan kaga qayb nahay baahida dhan oo isboortiga Soomaaliya ka jirto. Laakiin isboortigeena sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahay mid hor u socdo, maadaama dhalinyaro badan ay noo soo kacday oo hadda ku baraarugsan isboortiga waxtarkiisa. Aad iyo aad tartamo waa qabanaa bisha Rabadaan, jirooniga Rabadaanka qabanaa, labada ciidoodna waxaan qabanaa kulan weyn oo maxaan ku yidhaahdaa afarta waaxood ee degmada ay ka kooban tahay ka qayb galaan, kadibna finaalay loo sameeyaa, kadibna kooxda koobka qaado ayaa maxaan ku yidhaahdaa abaalmarino ila guddoonsiya. Run ahaantii qurbu joogta u dhalatay degmada iyo inta taakulaysa isboortiga iyo maxaan ku yidhaahdaa macnaha isboortiga cidda taqaano, waxaan ka codsanaynaa in ay ugu horeyn ay jirto garoon. Haddii aan garoon la helin maxaan ku yidhaahdaa isboortiga ma horumarayo. Marka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa in garoon aan helno, marka labaad in maxaan ku yidhaahdaa tababar fiican loo sameeyo, lixda kooxood qalabeyn loo sameeyo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Yare Xaaji Suufi waa guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Warsheikh, wuxuu sheegay in dhalinyarada ay u baahan yihiin taageero dhan kasta ah. Wallaahi maadaama mas-uul dhalinyarada guddoomiyuhu ahay, maalin kasta baayaha baa dareemaa. Laakiin caqabadaha naheysa waxay tahay lixdankii kasoo bilaabato ilaa iyo hadda awoodda dhalinyarada degmada Warsheikh mar walba madaxda timaado ahmiyad gooni ma siiyaan. Marka waxaan rabnaa maadaama hadda dhalinyarada degmada Warsheikh guddoomiyuhu ahay qurbajoog iyo qoraxjoogna isku ah, waxaan rabaa in la siiyo ahmiyadda koowaad. Waa dhalinyarada kaliya hadda arkaysaa badda joogteen, waxaa soo badbaadinaya 3 qof oo dalxiisayaal ah badda imaadeen. Waxaa doonta wadaa dhalinyarada ahaayeen, anigu guddoomiyaheena waa la socday. Waxyaabaha markasta aan la soo xiriirnaa waxay tahay baahiyaha dhalinyarada oo sax ah in la gudbiyo. Ma haysano garoon sports aan ku cayaarno, waa haysan jirnay oo burburay, dagaaladii colaadii ku burbureen. Salixii degmadii ma haysano roog malahan. Dhalinyaradii iyo macalimiintoodii iyo cayaartooydii mar waliba waxay u baahan yihiin joogteen wasaaradda sportska dhalinyarada Hirshabeelle iyo wasaaradda dhalinyarada sportska federaalka. In degmada Warsheikh markasta amni waaye, nabad waaye, alxamdulilah waa nagu ammaanaan. Waa degmada kaliya oo dhalinyaradeedii dhisatay kula deegaan ay soo doorteen, una soo doorteen guddoomiye dhalinyaro ah iyo guddoomiye kuxigeen dhalinyaro ah, maamul wada dhalinyaro ah. Anas Cali Maxamuud waa haliyay kubadda cagta, hore ugu soo dheelay kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya muddana degnaa Warsheikh, kana mid ahaa shaqsiyaadka degmada ku soo dhaweeya dalxiisayaasha imaanaya. Waxaan wax ka weydiiyey taariikhda isboorti ee degmadaasi iyo wuxuu kala socdo baaq ay u jeediyey bahwinta isboortiga in dhalintaasi la garab qabto. Waxaana mar walbaba isboortiga waxaa suurageliya mar walba ama oo horumarkeeda waxaa keena maamulka oo isboortiga degmada iyo dhalinyarada oo isku xiran. Maamulka iyo dhalinyarada markay isku xiran yihiin waxaad arkaysaa isboorti horumar leh, isboorti aad ku imaanaysaa. Yacni imaanshaha Warsheikh aan imaanayo oo mar walbaba aan deegaankan aan imaanayo, waxaan ku jeclaaday
sida dhalinyarada isku jecel yihiin sportiga sida isku aruursanayaan kullay waa degmo u baahan in dadka kale loo bandhigo baad sportiga loo bandhigo waa degmo u baahan wax qabadkeeda in la muujiyo waa degmo u baahan oo kaalmo u baahan waay dad talent ah anaga waxaan jecel nahay sportiga horumarkiisa in yani dadka la tusiyo lana la soo gaarsiiyo insha Allah sidoo kale dhalinyarada degmada Warsheikh waan qaar ka mid ah fikirkooda weydiiyay ayaa waxay iga sheekeyeen marxaladaha sportiga ee degmadooda ay ku sugan tahay runaanti sportiga marka la dhahay waxa ku jirta degmada Warsheikh degmooyinka oo sports ka fiican gudoomiy fiican oo sportiga leedahay oo dhalinyarada aad isugu xira marka sport marka la dhahay waxa waxyaalaha lagu amaan karo qayb ka tahay marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdeen gudoomiyada gudiga sportiga aa baahi badan sportiga way jiraan waxaan rajaynayaa inaan xaq u jiri doontaan insha Allah marka waxa jiriga baahi oo garoonka salaaxa jiro oo roog ah maadaama ilaa hadda sidoo loo dhisay aan wax roog ah la saarin kaasaa noogu baahi badan wallahi runtii wax lagu farxaa waayo in maanta aad idinkoo wafdi sportiga aad degmada soo gaartiin oo haddana aad qalab iyo horumar iyo waxyaabo badan idinkoo ka wada degmada aad noo imaataan baahiyooyin badan oo gaar ah jiro oo ay ka mid tahay garoomo oo ay ka mid tahay saacidaad oo mar waliba ciyaartoyda garoomo oo muxuu ahaa haddii aan lahayd mid oo fustal oo salax ahaan haddii aan lahayd mid weyn oo haddii oo 11-11 lagu ciyaarayo waxyaabo badan keliya waxay haystaa degmada xeebtan oo markay ratana buuxinaysa marna ay caari tahay oo lagu tasho karin iyo salaxaas oo shamiinta ah oo shal ah aragteen oo qof kasta bulanigiisa uu ku kontrooli karin dhalinyaradan ma haysan qalab ay ku dheelaan balse waxaa bilow wanaagsan u ah in degmadaas uu qalab isboorti sida funaanado kubado uu gaarsiiyo gudoomiyaha isboortiga ee jaaliyadda Finland Cabdiqaadir Macalin Qooje ka u ballan qaaday in loo joogteyn doono sidii dhalintaasi baahiyahooda loogu haqaybtiri lahaa intay awoodaan waana tallaabo ku daysho mudan oo loo baahan yahay in lagu doodiyo Qooje oo aad u taageera akadeemiyasha iyo dhalinyarada horeyna degmooyin iyo gobollada qaar Soomaaliya gaarsiiyay qalab isboorti oo kala duwan.